waxaanu wanaagsan daawadayaal kiimba meel kasto aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV ku soo dhawaada barnaamijka falanqaynta xogta caalamka. Waa 8 November sanadka 2021. Barnaamijkeena daawadayaal waxa aynu si gaar ah ugu eegi doonaa haddii Allah awoodda leh uu raali ka noqdo dowladda Mareykanka oo si cad u sheegtay inay ku fashilantay wadahadalladii ay ka dhex waday dowladda Ethiopia iyo TPLF. Xog iyo macluumaad ayaan idiin haynaa, iyo sidoo kale warbixin ku saabsan xiisadda hadda ka taagan waddanka Ethiopia, iyo 3 su'aalood oo arintan lagu bayaaninayo. Mar kale daawadayaal soo dhawaada. Waa hagag aynu ku bilowno, iyada oo aad la wada socotaan in waddanka Ethiopia qaybo ka mid ah ay gubanayaan dagaalo qaraar ay ka soconayaan, ayaa haddana waxaa jiray dadaallo xooggan oo ay wadeen qaar ka mid ah dalal waaweyn oo caalamka sida Mareykanka, kuwaas oo doonayay in arintan la damiyo. Hase ahaatee, dhinacyada ayaa u muuqanayay in ay iyagu iska indhatirayaan oo ay ka sii jeedsanayaan wadahadallada lagu baaqayo. Haddaba haddii aynu eegno ila diblomaasiyadeed, ayaa telefishinka Al Jazeera waxay u sheegeen in uu meesha ka baxay dadaalkii ergeyga Mareykanka u qaabilsan geeska Afrika, Jeffrey Feltman, oo booqasho ku jooga caasimadda Addis Ababa ee Ethiopia si loo dhameeyo qalalaasaha ka taagan waddankaasi. Xogtu waxa ay sheegaysaa in Ethiopia ay gabi ahaanba iska diiday soo jeedintii Feltman ee ku saabsaneed wadaxaajoodka shuruud la'aanta ah, iyada oo dowladdu ay hadda wajahayso jabhada Tigreega oo ah koox ay u aqoonsan tahay argagixiso, waxaana ay dalbanaysaa in ciidamada TPLF si degdeg ah uga baxaan gobollada Amhaarada iyo Canfarta iyadoo aan wax shuruud ah lagu xirin. Isla wararku waxay intaasi ku darayaan in labada dhinac ee Mareykanka iyo Ethiopia ay ku kala aragti duwan yihiin qaabka wadaxaajoodka u dhacayo, maadaama cidda arrintaasi go'aaminaysa ay tahay iyadoo aanay cidna soo faragelin. Dhankiisa, wargeyska lagu magacaabo Politico ee ka soo baxa dalka Mareykanka ayaa sheegay in dadaalladii Mareykanka ku doonayeen in lagu qanciyo dowladda iyo jabhadda xoreynta Tigreega in ay joojiyaan dagaalada iyo dagaalka sokeeyaba haatan uu fashilmay. Wargeyska oo soo xiganaya sargaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegay in Washington ay isku dayayso in ay ku riixdo xal nabadeed, balse xaqiiqdu waxay tilmaamaysaa in dhinacyada dagaalamaya aanay taasi doonin. Mas-uulkan Mareykanka ah ayaa ku micneeyay in Washington ay adeegsatay diidmada fiisaha, cunaqabateynta ganacsiga, iyo halista cunaqabateynta dhaqaalaha, waxayna u dirtay wufuud diblomaasiyadeed iyo sanataro Mareykan ah oo fariin gaar ah iyagu ka waday madaxweyne Joe Biden, balse arrintaasi ma aanay dhicin oo Mareykanku meeshaasi waa uu ku fashilmay. Inkastoo Mareykanka uu fashilkaasi soo wajahay, haddana waxaa jiray dadaallo ay wadeen Midowga Afrika iyo sidoo kale qaramada midoobay, walow si gaar ah ay iyagu u daneynayeen arrinta ku saabsan gurmad gargaara oo la gaarsiiyo dadka ku nool gobollada Anfarta, Amhaarada, iyo sidoo kale gobolka Tigreega. Ergeyga Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Ethiopia oo la kulmay hogaamiyaha TPLF ayaa kala hadlay sidii loo soo afjari lahaa xiisadda ka taagan halkaasi. Madaxa qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada iyo gargaarka Martin iyo Obasanjo, oo ah madaxweynihii hore ee Nigeria oo shalay gaaray caasimadda Maqale, ayaa sidoo kale kala hadlay ninkan sidii gargaar loo gaarsiin lahaa shacabka ay saameeyeen dagaalada ka dhacay gobolka. Telefishinka Tigreeg ayaa ku waramay in mas-uuliyiintan ay la kulmeen madaxweynaha Tigree, waxaana ay ka wada hadleen qalalaasaha ka taagan Ethiopia iyo sidii gargaarka loo gaarsiin lahaa shacabka iyo arrimo kale, ayuu yiri telefishinka. Labada mas-uul ayaa markii dambe dib ugu laabtay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Ethiopia, sida uu sheegay telefishinka Tigreega, laakiinse weli lama soo hadal qaadin waxa rasmiga ah ee hogaamiyaha Tigreega uu ka yiri in la joojiyo colaadda ka taagan waddanka Ethiopia iyo dagaalada soconaya, iyo in arrintan wadahadal lagu dhameeyo, walow dowladda Ethiopia ay ka soo horjeedaba in wax wadahadal ah laga galo arrimahani. Waayahay, dhanka kalena daawadayaal, bal aynu eegno warbixin xiisa badan oo ku saabsan dagaalada ka soconaya waddanka Ethiopia, 3 su'aalood oo la duldhigay dagaaladan, iyo arrimo kale oo xasaasi ah. Qoraalkan ayaa ku bilaabanaya: ma muuqato wax hor istaagi kara horumarka ay jabhada Tigreegu ku soo wajahan tahay caasimadda Addis Ababa kadib markii ay ciidamada dowladdu ka adkaadeen sanad ka hor? Haddaba maanta maxaa halkaasi ka socda? Tani waa tifaftiraha wargeyska La Persia, Felix de Orso, oo isku dayay in uu ka jawaabo isagoo dib u soo xusuusanaya bilowgii baaqii Pope Francisco axaddii si loo xoojiyo dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu soo afjarayo colaadda sii kordhaysa ee Ethiopia ee u dhexaysa ciidamada dowladda ee ka marqaata ra-iisul wasaaraha ku guuleystay abaalmarinta nabadda ee Abiy Axmed iyo jabhadda xoreynta shacabka Tigreega TPLF.
ayaa sidoo kale xusay in dowladda Mareykanka ay ku amartay shaqaalaheeda diblomaasiyadeed ee aan muhiimka ahayn inay dalkaasi isaga baxaan. Waxaa laga jawaabayaa saddexda su'aalood. Doorso waxa ay rabtaa in ay caddeyso waxa socda. Su'aasha koowaad waa sidee xaaladda dhulka? Jabhadda Xoreynta Tigreega ayaa sheegatay mas-uuliyadda qabsashada magaalooyin istaraatiiji ah dhisa iyo Kombolja oo 400 kilomitir waqooyi ka xigta caasimadda, waxayna sidoo kale sheegeen in ay ka soo ruqansadeen bariga kuna sii jeedaan Mille oo ah magaalo ku taalla jidka aada Jabuuti. Markii la qabsaday labadan magaalo, xarumaha ugu muhiimsan ee saadka ee inta badan keeni jiray Addis Ababa waa la gooyey. Deorso ayaa ka soo xigatay Patrick Ferris oo ah qabiir ku takhasusay Ethiopia ahna qoraaga baro oo faham Afrika maanta isaga oo leh. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa xaalad degdeg ah ku soo rogtay 2 November, waxaana maamulka Addis Ababa uu ugu baaqay shacabka inay is-abaabulaan si ay u difaacaan magaalada, waxaana 10,000 oo shacaba isugu soo baxeen caasimadda Axaddii fagaaraha caanka ah ee Meskel, waxaana ay ku dhaarteen in ay iska jabin doonaan oo iska difaacayaan Tigreega. Wadamo dhowr ayaa sidoo kale ugu baaqay muwaadiniintooda inay kala cararaan Ethiopia. Cilmi baarahan ayaa yiri howlgallada diblomaasiyadu waa ilaa xad heerka marka ay khatari jirto. Halkan waxaan ku dhihi karnaa Addis Ababa maanta waa mid isdhaafsan. Su'aasha labaad, maxay rabaan jabhadda Tigreega? Katejo Reda afayaan u hadlay jabhadda Xoreynta Tigreega waxa uu yiri, Addis Ababa si gaar ah uma danaynayno, waxaan rabnaa oo kaliya in aan hubinno in Abiy Axmed uusan hadda khatar ku ahayn dadkeena, ayuu yiri Reda oo ah afayeenka jabhadda Xoreynta Shacabka dadka Tigreega. Patrick waxa uu ku micneeyey in colaadda hadda jirta ahi ay tahay mid siyaasadeed oo aan qasab ahayn in ay asal ahaan ka soo jeedaan qoomiyad, maadaama aanay jirin nacayb xoogan oo u dhexeeya qoomiyadaha Ethiopia sida ka dhacday Rwanda iyo Burundi. Deorso waxa uu iftiiminayaa in jabhadda Tigreegu ay muddo ku dhow 30 sano gacanta ku haysay qaab dhismeedka siyaasadda iyo amniga Ethiopia, halka Tigreega laftoodu ay yihiin dad looga tiro badan yahay dalka, balse Abiy Axmed oo Oromo ah oo xukunka ka tuuray sanadkii 2018 ayaa lagu qasbay Tigreega in ay dib ugu noqdaan dhufeysadooda waa gobolka Waqooyi. Su'aasha saddexaad, yaa saliidda ku shubaya dabka? Bishii November 2020 Abiy Axmed ayaa ciidan u diray Tigreega isaga oo ku eedeeyey dadka gobolkan in ay doonayaan inay ka go'aan dagaaladaas oo ay ku dhinteen 10,000 kuwa kalena ay ku barakaceen, ayaa waqooyiga dalkaasi waxa uu geliyay xaalad bini'aadnimo oo adag. Ra'iisul wasaaraha ayaa guul ku dhawaaqay 28 November 2020, balse bishii Juun ee lasoo dhaafay dagaalyahanada daacadda u ah jabhadda Xoreynta Tigreega ayaa dib ula wareegay gacan ku haynta inta badan gobolka Tigreega, kadibna waxa ay u gudbeen gobollada dariska la ah ee canfarta iyo amxaarada. Sida ay sheegtay Doors, guushii Abiy Axmed ee sanadkii hore waxa ay ahayd mid aan qoto dheereen, waxayna Tigreegu ku dhunteen buuraha oo ay halkaasi ku tababarteen ka hor inta aysan qaadin weerar rogaal celisa bishii Juun xilli roobaadka, waxayna ahaayeen kuwa xamaasad leh, si fiican u tababaran, khibradna u leh dagaalka. Sidaa darteed 4 bilood gudahood waxa ay u soo mareen 300 kilomitir. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, ma dhici kartaa in la wada hadlo iyadoo ay jiraan nacayb u dhexeeya labada dhinac? Haddaba Daawad, adigana su'aashan jawaabteeda qaybta hoose ee commentiga ayaad ku reebi kartaa. Barnaamijkana falanqaynta xogta caalamku idin kaga imaanaya Markhaati TV, waa naga intaas. Barnaamijkan midka xigintana ku kulmi doona nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.